dagaalkii uhorreeyay waa dinkai ogaa inay ku jabeen haatana waxay u eegyihiin madaxa ay dareen mar kale kadib markii baabuurtoodii inta badeed la gubay isla markaana ciidamada xaqdirarka ee falastiin xamaas ayaa u eg kuwo aan markaasi aan wadada u baneyna markay noqoto dhinaca isku dayga dhulka waana sababtahay marka wlba israeil uga gagaasansay ama uga gabangaabsanaysay inay markaas la timaado wax loogu yeedhay markaas horumar dhinaca dhulka madaxda dalalka maresia iyo turkiga oo yeeshay shir degdega ooay uga wada xaajoonayaan xaalada sii xumaaneysa ee falastiin iyo hiilkii loo fidi lahaa iiraan oo sheegtay in dagaalku baahiyo islamarkaan ay ka digtay in waxa ay ku tilmaantay ayyiaeen markaasi kooxda dadban ama awooda dadban ee maraykanka kuleeyahay bariga dhexe oo hadeert ay magaca israaiil ubadeshay aya sheegtay in laisweydiin doono jiritaankoda dhawaan

o ra-iisal wasaare netanyahu warkaasna uu hadal shubayo ku aadan in ay iska celi doonaan xisbullahi laakiin maraykanka iyo warwareyntiisa iyo kooxaha dhinaca khubarada militariga iyo sirdoonka ayaa uga degaya israa-el inaysan si fudud aysan ku qaadan dagaal xisbullah ka dhana ay ku tilmaameen inay taasi keeni doonto ayaan dare aada u weyn maraykanka wuxuu aada uga waleecsan yahay

ay ku tilmaameen inay sameynayso xumaan ballaaran iyo in ay ogolaatay nisraael ay same waxay doonto isagoo la hadleyay t v-ga n b c ayuu sheegay in iran sidoo kalea qeyb ka tahay dagaalka xogeya arimaha dibada dalka maraykank waxa uu sheegay in ay iyaga dalabkooda u yahay inaan arinta la hurin balse leon aston ayaa ka digay in dagaalku uu noqon karo mid ba weyn keena isagooisagoonala hadleya a p c ayuu sheegay in dagaalku uu noqon karo

usoo galaan dagaalka ase kasoconaya inay taas isku bedeli doonto ayuuqulqulka dhiiga ardusham ka dhaca balse dhinacyada oo dhan ayaa u eeg kuwo udarban dagaalka inuu galo isral ayaa dhawaanihii ugu dabeeyan waya lafteedaduqeynaaku qaaday dalka suuriya aya wali sii socota suuria lafteeda ayaa dhaqdhaqaayo kasocda sida wararku sheega wasiirkaarimaha dibada dalka iran cabdulahian ayaa markale ku celiyay magacbixinta cusub ee isra-lugu yeeay kaas u bixiyey inay tahay roxiga ay leedahay ama waxa uu ugu yeeday markaasaalad ay ku shaqeysato dowlada marykangobolka

faltin ay qoraan iyo sidoo kale wugu yeeday udarbanayasha dhinaca dagaalamayaaha e doona qyb taa ayaa loola jeeda inta badabxinas dabayo ay la jeed xubnaha isral sida weyn uga bad gobolka kusuga loo yaqaan kooxaa dadban ee roxiga iraniyint leyigobya lamsanya in iran a amri karto toa cida ookalaa ala dala suuriabnn oale amiy ywldahaalame laada wadan e hadjirto fadnaha farta looga hayaa in ciidamadooda ay isku dhexdarmaan ay tahay ayaa lililibnan iyo kuwa iiraaniyiinta oo iyagu dharka beddesha iyo gaar ahaan dalka suuriya oo dhaqdhaqaaqa xoogan ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka e dalkaasi iiraan ee qudus dowladda maraykanka ayaas ka digeysay in ay arrintaasi xumaan karto lis gram oo isagoo goortioorisi sheegay in dagaal diimeed uu soconayo oo ku sugan boqortooyada sacuudi arabiya ayaa sheegay inay indhaha ku hayaan